habeen wanaagsan daawadyaal ku soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida oo aad kala socotaan hagga miidhiya qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid a ciidamo militari ah oo lagu laayay duleedka balcad dowladda oo caro xooggan kala duldhacday jabuuti iyo midowga afrika ciidankii laga qabtay jubbaland oo si qarsoodiyah looga saaray beled xaawo xaggee ayaa la geeyey xog gaar ah ayaan idinkaga haynaa booliiska soomaaliya oo gacanta kudhigay nin kufsi iyo dil isugu daray gabadh siddeed sanna jir ahayd faad yaasiin oo qadar la galay heshiiskii ugu weynaa ee cabsi hore ay ka qabeen mucaaradka iyo abiy axmed oo welwel dheer kadib soo hadlay isla markaana laabta uu khawoojiyey shacabkiisa haddii aad nagu cusub tahay daawadi nagu soo biir sabscribesaar gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaya macluumaadka saxda ah ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino waa haweenimo arbaco ah taariikhduna ay ku beegan tahay toddobayo labaatanka bisha janaayo sannadka labada kun iyo kob iyo labaatanka warkii oo dhan aynu ku horeyne wararka naga soo gaaraya gobolka shabeellaha dhexe ayaa sheegaya in duleedka degmada balcad lagu dilay ciidamo militari ah oo halkaasi marayay wararka hordhacaa ee aan ka helayno weerarkaasi ayaa sheegaya in ciidamada milateriga ay ku soo socdaaleen duleedka balcad iyago oo watay baabuur waxaana lagu soo waramayaa in lagu dilay ugu yaraan toban ka tirsan ciidankaasi weerarkan oo ahaa mid gaadmaa ayaa waxaa sidoo kale lagu gubay baabuur la sheegay in uu usoo gurmaday ciidamada milateriga oo xilligaasi la kulmay weerarka dhabagalka ee kooxda al-shabaab la tuunsan yahay inay ka dambeeyaan ilahaatan ma jirtoaafaahin rasmiah oo kasoo baxaysa weerarkaasi lagu qaaday qaar ka mida ciidamada militeriga ma jirto ilaa ay haatan cid sheegatay mas-uuliyadda laakiin al-shabaab ayaa inta badan waxa ay sheegtaan mas-uuliyadda la xidhiira weerarada nuucaan oo kala weerarkan nuucan oo kalea ayaa inta badan waxaa fuliya al-shabaab iyadoo horay sidan oo kale jidka isku xidha balcad iyo jowhar ay uga fuliyeen howlgallo kala duwan oo ay ku dileen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka hiershabeelle iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo askar soomaaliyeed dowladda federaalka soomaaliya ayaa caro kala duldhacday walaalaha jabuuti iyo midowda afrika oo ay ku eedeynayso in kenya ay u heelinayaan wasiirka warfaafinta soomaaliya cismaan abuukar dube oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada muqdisho ayaa sheegay in guddigii xaqiiqraadinta ahaa ee loo diray xuduuda soomaaliya iyo kenya uu la saftay dowladda kenya guddigaas oo lagu iclaamiyey shirkii labaatankii bishii desembar ay madaxda igad ku yeesheen dalka jabuuti ayaa loo diray xuduudda si loo baaro waxaa ka jira cabashada soomaaliya ah in kenya ay jabaad ka abaabulayso xuduudda ay wadaagaan labada dal guddiga oo shalay soo saaray warbixin ayaa sheegay in xuduudda aysan ku soo arkin wax caddeynaya sheegashada soomaaliya ee ah in kenya ay abaabulayso jabhad weeraro ka fulisa gudaha dalka soomaaliya wasiir dubbe ayaa waxaa wax lala yaabo uu ku tilmaamay warbixintii guddiga isagoo ku eedeeyey inaysan dhexdhexaad ahayn oo ay soo saareen warbixin hal dhinaca marka uu xumaaday xiriirkii aan la lahayn kenya waxaa laysugu tegey shirkii jabuuti waxaa lagu heshiiyey in guddi loo saaro arrinta soomaaliyana oo ay ku faraxday markii jabuuti loo xilsaaray baaritaankaas warbixintii waxaa soo baxday in aysan dhexdhexaad ahayn balse dawladda soomaaliya wuxuu ku noqday fajac yo amakaag wax kasta oo soomaaliya ay dhibsatay oo ay ka dacwootay guddiga waxa uu ka dhigay waxba kama jiraan ayuu yidhi dube waxa uu sheegay in guddiga uu soomaaliya qaladka saaray isla markaana ay qoreen in arrintan cilaaqaadka xumaysay ay tahay mid hore haatana aysan jirin wax ka dhexeeya labada dal oo aan ahayn arrinta badda warbixinta guddiga noqol kastaa waxaa ku qoran wasiirka difaaca kenya ayaa noo sheegtay dhaliisheenu waxa ay tahay hal dhinac ayay warkeeda qaateen waana diidnay guddiga inuu tago dhulka soomaalida waa ay diideen ayuu yidhi laba jeer ayay gudaha kenya ku noqnoqdeen waxaana ayu sheegay in arrintaas ay tahay mid marnaba aan la xaqiijin karin in guddigaas dhexdhexaad ay yihiin islamarkaana ay ka turjumayaan baahida gobolka ka jirta ciidanka booliiska soomaaliyeed ayaa gacanta ku dhigay nin la sheegay in fal isugu jira kufsi iyo dil uu u geystay gabaryar oo ku noolayd gudaha magaalada muqdisho afayeenka ciidanka booliiska ayaa waxaa uu kula hadlay magaalada muqdisho warbaahinta isagoo sheegay in ninkan eedeysanaha ah gacanta lagu soo dhigay islamarkaana muddooyinkii ugu dambeeyey booliiska soomaaliya baaritaano xooggan ay ku wadeen halka uu jaani cirib dhigay wuxuuna caddeeyey incid kastaa oo dembi ka gasha gudaha dalka mar uun gacanta lagu soo dhigi doono isagoo tusaale usoo qaatay sida cidan ka xoogga dalka mar walba ay uga shaqeynayaan in cadaaladda ay dhadhansiiyaan cid kasta oo ku xad gudbaysa kaynuunka dalka u yaalla muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad ugu soo badanayay meelo badan oo soomaaliya ka mid a falalka la xidhiira kofsiga shaki xooggan ayaa jira kofsigan iyo cidda maalgelinaysa laakiin ilaayo iminka waxaa soo baxaysa cabsida la xidhiirta in falalkan ay hargaha sii goostaan islamarkaana haween badan oo soomaaliyeed ay dhibanno u noqdaan rag annaxin oo falalkaas anshax xumad ah u geysanaya iyadoo marba marka ka dambaysa ay sii xoogaysanayso tugunka laga qabo inay jiraan shirkado ama kooxo gaar ah oo markaasi fulinaya dalabyada la xidhiira dhinaca kufsiga howlgal gaar ah oo laga sameeyey aaga deegaanka lafoole ayaa lagu soo qabtay ninkan oo shan iyo labaatan sanno jir ah islamarkaana xarunta dembi baarista loo gudbiyey eedeysanaa la soo qabtay magaciise waxa uu ku sheegay afhayeenka daahir maxamed kaasim oo magaciise saxda uu yahay maxamed kaasim kaasi oo kufsi u geystay gabar sideed sanno jir ah kadibna nafta dhaafiyey falkaasi waxa uu ka geestay deegaanka xaawe cabdi xero barakac oo ku taala saddex buurood deegaanka loo yaqaano oo ka tirsan duleedka magaalada muqdisho si toosana u hoos tagta gobolka shabeelada hoose oo maamulka koonfur galbeed soomaaliya si toosa uuga aramiyo heshiis ay baqdin xooggan ka qabeen guud ahaan ba musharixiinta madaxweynaha ayuu u saxeixay dalka qatar taliyaha hay-adda nabad sugida iyo sirdoonka qaranka fa'ad yaasiin xaaji daayir xoga hoose oo soo baxaysa ayaa sheegaysa in taliyaha a adanisafaad yaasiin xaaji daayir uu waddanka qatar ku saxeixay heshiis hub deg deg ah lagu siinaya soomaaliya maadaama dowladda federaalka ay rabto in la hubeeyo ciidanka si loo tababaro ciidamada elitriya dowladda ay ka keenaysana e ay gacanta ugu dhigaan qaybo badan oo ka mid a dalka dhallinyaro badan ayaa tobabar ciidan ugu maqan dalka eritreya kuwaasi oo waalidiintooda ay e walwalsan yihiin kadib markii toddobaad ka hor ay soo baxday in ciidamadaas lagu laayay dagaal ka dhacay gudaha etoobiya in kastoo etobiya iyo eritriaba ay beeniyeen iyo dowladda federaalka soomaaliya haddana waxaa la ogaaday fahad yaasiin hubka uu qalinka ku duugay inuu yahay hub gacanta loo gelin doono ciidamadan lagu soo tababarayo dalka eritreya هوب كان ايا أبداً بادن مادام ما دام عيداً إريتريا إني إنا قيان قاب درعاد أهانم معارض وحي قبان يقبان ان دولد عيدن كان او يصدناها سني صدناها قاركا إيه حلقها اي مدحوينا حلقا هيا اسلامر كان اي عيدا مدن كشاقين دونان هنا اي توقتان قار كميدا مشاريحين تم مدحوينا هيا دادكا كفكر دوان دولد فيدرال كسماليا اي قاركوت كود باكوسو كان مقالة عاصمة عاسمة داها مقدشو اي دو مربو مركا كدن بيسا اي سو ساريان دقنين هور لي او سالكا كو هيا ارما اللي محمد عبدالله فرماجو او انو wdciidan in dalka xiligan uu ku sii haysan karo dowladda u k ayaa wasiir sare u soo dirtay magaalada caasimadda ah ee muqdisho kaasi oo oh, wada hadal la furay madaxweyne farmaajo madaxweyneha dowlada federaalk soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa madaxtooyada qaranka ku qaabilay wasiirka difaaca boqortooyada u k ben wellis oo booqasho ku yimid dalka maalmihii ugu dambeeyeyna kusugnaa dalka kenya kulankan oo uu qeyb ka ahaa safiirka u k ee soomaaliya benfender ayaa waxaa diirada lagu saaray iskaashiga labada dal ee dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada oo farabaan ku haya soomaaliya madaxweyne farmaajo ayaa wasiirka difaaca boqortooyada u k qorshayaashi hirgalay ee dowladda federaalk soomaaliya ay ku xaqiijisay hanaanka dib udhiska ciidamada amniga dib u heshiisiyiinta iyo la dagaalanka argagixisada al-shabaab sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay villas soomaaliya wasiirka difaaca boqortooyada u k ayaa isaguna dhankiisa bogaadiyey horumarka muuqda ee ay ku tallaabsadeen shacabka iyo dowladda soomaaliyeed gaar ahaan dib udhiska ciidamada iyo la dagaalanka argagixisada wasiirkagaashaanniga soomaaliya xasan xuseen xaajioo kaqaybgalay ayaa ugu dambeyntii waxa uu ka warbixiyey kulankaasi wuxuuna sheegay in laysla qaatay adkeynta xaaladda ammaan ee ka dhexayn karta waddamada u k iyo soomaaliya isagoona sidoo kale u muujiyey in ay taageero badan ka heli doonaan dhinaca dawladda u k oo muddooyinkii ugu dambeeyey aad u xiiseynaysay se siyaasadda soomaaliya in door weyn ay ku yeelato ugu dambeyntiina abi ayaa ugu dambeyn soo hadlay xili laabta uu u qaboojiyey shacabkiisa warar kala duwanna la ysla dhex marayay toddobaadyadii ugu dambeeyey mas-uuliyiinta dalka etoobiya ayaa soo saaray go'aan kale oo ay ku mamnuucayaan wararka been abuurka ah in la faafiyo laakiin waxaa soo baxaysa in abi bartiisa twitterka uu kala hadlay shacabka uuna sheegay inuu caafimaad qabo waxaa warar soo baxaya ay sheegayeen in abiy axmed xaalad caafimaad u aad u liidata uu wajahayo dalka dibaddiisana loo qaaday dadka qaarna waxaaba ay sheegayeen in uu geeriyooday abiy laakiin dowladdu ay qarinayso ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed ayaa markii ugu horreysay qoraal soo dhigay buggiisa twitter-ka iyadoo qoraalkaasi uu noqday mid siyaabo kala duwan ay dadka u arkaan abiy wuxuu bartiisa twitter-ka soo dhigay qoraallo uu ku ammaanayo hogaamiyyaasha maamulada oramada iyo soomaalida gaar ahaan taageerada -ga -ta -ga ay u muujiyeen dowladda labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaa laga waayay masraxa siyaasadda dadka qaar ayaa rumaystay inuu geeriyooday qaarna waxa ay rumaysteen inuu xanuun daran hayo islamarkaana dalka dibaddiisa loo qaaday arrinta shakiga badan dhalisay ayaa ah in aad loo adkeeyey amniga guud ahaanbaxafiisyada ugu waaweyn oo xafiiskiisa uuugu horeeyo islamarkaana dhaqdhaqaaqyada meelaha qaar la xakameeyey warkii caalamkana waa naga intaa oo aad ku maadsan tahay daawashada warkeena muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale maadsanid